dhismahan cusub oo ka kooban qaybo kala duwan oo badan xafiisyo ayaa maanta lagu wareejiyey wasaaradda xanaanada xoolaha dowlad goboleedka Galmudug kadib munaasabad kooban oo ay ka qayb galeen gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Dr. Maxamed Nuur Gacal gudoomiye ku xigeenka labaad ee golaha Faadumo Faande wasiirka wasaaraddaasi mudane Maxamed Cabdi Maxamed iyo qaybsanaha mashruucan ee wasaaradda xanaanada xoolaha dhirta iyo daaqa dowladda federaalka Aadan Xuseen Cige xafiisyadan cusub ee wasaaradda xanaanada xoolaha Galmudug ayaa lagu dhisay barnaamijka Island oo qayb ka ah mashruuca Rais oo ay fulisay hay-adda FAO ee qaramada midoobe isla munaasabadan ayaa sidoo kale lagu wareejiyey qaybta shaybaarka xoolaha ee wasaaradda oo ay dhistay qalabaysan mashruuca biyoole ee Galmudug Aadan Xuseen Cige oo qaybsanaha mashruucan ee wasaaradda xanaanada xoolaha jamhuuriyadda federaalka ayaa ugu horeyn ka waramay marxaladihii mashruucan uu soo maray ee sharaf ah maanta in aan magaca wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo agaasimaha guud ku matalo halkan oo ah ku wareejin dhismo loo dhisay xarun wasaaradda xoolaha ee Galmudug oo fuliyay mashruuca Island Race Livestock Componentiga mashruucaasoo aniga aadan ahaan aan uga ahay wasaaradda xanaanada xoolaha focal point waa ilaahay mahadiis inay shaqadii soo dhammaatay maantana ay leedahay wasaaraddu xarun ay wax ku bilaabi karto oo ay shaqadeeda dowlad goboleedka ay kasii amba qaadi karaan maxamed cabdi maxamed wasiirka xanaanada xoolaha galmudug ayaa dhankiisa uga mahadceliyey dhinacyada gacanta ka siiyey wasaaradda iyo gelidda xafiisyadan cusub wasaaradda xanaanada xoolaha ayadoo ku soconayso amarka madaxweynaha in wasaarad kasto saldhig haysato waxay ka shaqeynay inaa soo taagno xafiiska wasaaradda iyo shaybaarka wasaaradda kaalin weynna waxaa noogu qaadatay FAO oo noo dhistay xafiiska iyo biyoole World Bank oo noo dhistay idina xafiiska shaybaarka extensionkeeda wax badanna alxamdulilah waa la qabtay oo hadda laf dhowr ama u noqonayso saldhig in loogu samatabixiyo ama dadka badqabka xoolaha Galmudug laga shaqeeyo ugu dambeyn gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Dr. Maxamed Nuur Gacal ayaa xusay in dhismaha iyo dardargelinta howlaha wasaaraddan uu qayb weyn ka yahay mudnaanta Galmudug ay siinayso horumarinta xoolaha oo ah isha koowaad ee dhaqaalaha Galmudug Galmudug waxa ugu muhiimsan dhaqaalaheeda iyo horumarkeeda ku tiirsan yahay waxa ugu horeeyo xoolaha sidaas darteed waxay muhiim noogu yihiin horumarka iyo nolosha Galmudug xoolaha wax alaala wixii ha noqoto caalamka gacanna siinaayo ama Galmudugna waxaan aada u soo dhoweyneynaa aadna uga mahadcelinaynaa gacanta nagala siiyey horumarinta iyo kobcinta xoolaha Galmudug ay ku tiirsan tahay oo ah waddaxaadka nolosha reer Galmudug Cabdullaahi Warsamo Roble warbaahinta qaranka dhuso mareeb